Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada janalka Abna Official. Muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa taariikhda shirkadda Samsung. Fadlan kanaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Hadduu alla idmo. Taariikhda shirkadda Samsung. Samsung waa shirkad laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Samsung waa mid ka mid ah soo saarayaasha ugu badan adduunka ee qalabka elektarooniga. Samsung waxay ku takhasustay soo saaridda noocyo kala duwan ee qalabka elektarooniga oo ay ku jiraan elektarooniga guryaha sida TV-yada, firinjeerada, khasaaladaha. Samsung waxay soo saartaa qalabka warbaahinta, moobilada casriga iyo qalab kale oo badan. Waxay noqotay mid ka mid ah magacyada ugu caansan ee farsamada waxayna soo saartaa qiyaastii 5 meelood meel wadarta dhoofinta dalka South Korea. Samsung waxaa loo aasaasay sidii dukaanka ganacsiga ee raashinka oo kale. Waxaa la aasaasay bishii Maarso 1938. Waxaa aasaasay nin loo yaqaan Lee Byung-chul. Wuxuu ganacsigiisa ka bilaabay magaalada Daegu ee Kuuriyada, ka ganacsiga baastada iyo badeecooyin kale oo soo hoostaga raashinka. Sidoo kale wuxuu ka bilaabay inuu iibiyo waxyaabaha laga soo saaro gudaha iyo hareeraha magaalada asigoo u dhoofinaya dalalka Shiinaha iyo goboladeeda. Dagaalkii Kuuriyada kadib, Lee wuxuu ganacsigiisii ku soo daray iibinta dharka. Lee wuxuu si aad ah diiradda u saaray warshadaha isagoo ujeedadiisu ahayd inuu ka caawiyo dalkiisa inuu dib isku horumariyo dagaalkii Kuuriya kadib. Muddada wuxuu ganacsigiisu ka faa'iidaystay siyaasadaha cusub ee ilaalinta ee ay qaadatay dowladda Kuuriya oo ujeedkeedu ahaa inay ka caawiso shirkado waaweyn oo gudaha ka shaqeeya isla markaana siiya dhaqaale fudud oo kabaya miisaaniyadda dalka Kuuriya. Intii lagu guda jiray 1970-yadii, shirkaddu waxay ballaarisay geeddi-socodkeedii soo saarista dharka si ay u daboosho khadka buuxa ee wax soo saarka dalkooda, laga bilaabo alaabta ceeriinta ah ilaa iyo tan ugu dambeysa ee wax soo saarka, si ay si fiican ugula tartanto warshadaha dharka. Shirkado cusub sida Samsung Heavy Industries, Samsung Shipbuilding iyo Samsung Precision Company ayaa la aasaasay. Sidoo kale isla muddada, shirkaddu waxay bilowday inay maalgashato warshadaha waaweyn sida warshadaha kiimikada iyagoo shirkadda siinaya waddo horumarineed oo rajo leh oo ku dhisan rajo mustaqbaleed. Samsung waxay markii ugu horeysay soo gashay warshadaha elektarooniga sanadkii 1969 iyadoo dhowr qaybood oo elektaroonig ah diiradda saaraysay. Wax soo saarkoodii ugu horeeyay waxay ahaayeen telefishinada loo yaqaan madow iyo caddaanka. Intii lagu guda jiray 1970-yadii, shirkaddu waxay bilowday inay u dhoofiso badeecadaha elektarooniga guryaha wadamada dibadda. Elektarooniga guryaha markii aan leenahay waxaan kala jeednaa waxyaabaha guriga laga isticmaalo sida TV-yada, firinjeerada, khasaaladaha ayay bilowday inay wadamada dibadda u dhoofiso. Waqtigaas, Samsung waxay horey u ahayd soo saare weyn ee Kuuriya, waxayna heshay boqolkiiba 50 saamiga Kuuriga. Dabaqyadii 1970-kii ama dhammaadkii 1970-kii iyo horaantii 80-yadii, waxaa aad u socotay ballaarinta degdega ah ee ganacsiyada tiknoolajiyadda ee shirkadda Samsung. 1978 waxay samaysatay qayb ka mid ah aerospace-ka oo loo yaqaan atmosphere-ka. Nidaamka xogta Samsung ayaa la aasaasay 1985 si loogu adeego ganacsiyada baahida sii kordhaysa ee horumarinta nidaamyada. Taasi waxay ka caawisay Samsung in si dhaqso leh u noqoto hogaamiyaha adeegyada tiknoolajiyadda macluumaadka. Samsung sidoo kale
waxay abuurtay laba macad cilmi baaris iyo horumarineed kuwaasoo ka qayb qaadanaya horumarinta qaybta tiknoolajiyadda, elektarooniga, kiimikooyinka, aaladaha injineernimada, isgaarsiinta. 1990-meeyadii, Samsung waxay sii wadatay ballaarinteedii suuqyada koritaanka adduunka iyadoo la jaanqaadaysa. Inkastoo ay ku guuleysatay sanadahaasi, waxay sidoo kale keeneen fadeexado shirkadeed oo dhibaateeyay shirkadda, oo ay ku jireen kiisas badan oo laaluush ah iyo dacwado ku xadgudub sharciyeed oo loo qabsaday shirkadda Samsung. Si kastaba ha noqotee, shirkaddu waxay sii waday inay horumar ka sameyso tiknoolajiyadda iyo dhinacyada tayada wax soo saarka, iyada oo tiro ka mid ah alaabteeda tiknoolajiyeed oo ka bilaabmaya qalabka korontada ilaa iyo kombiyuutarka, kormeerka ilaa iyo dhalooyinka loo yaqaan LCD-ga ama shaashadaha LCD-ga, iyagoo noqday shanta ugu sareysa ee saamiyada suuqa adduunka ee caalamka. Sanadihii 2000, dhalashada taxanaha telefoonada casriga ee Samsung oo si dhaqso ah u noqon keliya soo saarka shirkadda lagu ammaano, laakiin sidoo kale waxay si joogto ah kor ugu kacday liisaska sanadlaha ah ee telefoonada casriga ah ee ugu iibinta badan adduunka. Laga soo bilaabo 2010, shirkadda Samsung waxay ahayd shirkadda ugu iibka badan adduunka ee telefishinada. Laga bilaabo 2010-kii, waxaa bilowday taxanaha loo yaqaan telefoonada Samsung waa shirkadda ugu weyn ee iibisa telefoonada gacanta ee adduunka ku shaqeeya ee loo yaqaan Android-ka. Taxanaha Samsung ee loo yaqaan Samsung Galaxy S iyo Samsung Galaxy Note waxay gaareen guul aan caadi ahayn oo muddo gaaban ah, kadib markii ay sii daayeen shirkadda Samsung telefoonkii ugu horreeyay ee loo yaqaan Galaxy S ee 2010-kii. Waxay ku qaadatay Samsung in ka yar 10 sano inay aasaasto xukunkeedii suuqa ee taxanaha telefoonada ama moobilada loo yaqaan Galaxy, kuwaas oo sanadba sanadka kasii dambeeya moodel cusub soo saara. Shirkaddu waxay samayn jirtay telefoonada gacanta ka hor taxanaha Galaxy S. Waxay soo bandhigtay telefoonno isdaba joog ah iyo telefoonno muuqaal ah, laakiin 2010-kii waxay ahayd markii si dhab ah u bilowday inay ku tartanto qaybta samaynta telefoonada casriga ee ku shaqeeya Android-ka oo keliya, laakiin waxay soo saartay aalado hore ku shaqeyn jiray waxa loo yaqaan Windows Phone. TouchWiz wuxuu ahaa sumadii ugu horeysay ee Samsung u doorato adeegsiga telefoonada casriga. Waxaan rajeynaa in alla idin muuqaalka inuu ku cajabiyay. Fadlan channelka subscribe si ay kuu soo gaaraan muuqaalada.